galabta intii geli kii dambe xalay magaalada washington oo waxaa ka hadlay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh markii uu hadlay saddex qodob somalilan gaar buu la hadlay somalilan wuxuu yihi marka koowaad somalilan waxaan u sheegaya inaanaan ogolaan doonina somalilan madax bannaan oo goonisi taagta bareed waa dhegeysan doontaa wuxuu yihi xataa ilaa 19-kii ereygaa warar la israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaal gelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya somalilan inay xor noqoto goon istaagto waanu ka dagaalamaynaa aqbali mayno kalago xadkii ingiriiska iyo talyaanigu ina qaybin maayaan wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mishtara ama dawladu siinaya in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinayaa si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad, ereyga a Soomaaliland ogolaan maayo xorriyadeeda, madax bannaanideeda iyo lanoqoshada gobonimadeedii, waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Soomaaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qaranimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrikoodhan ay kala simantay dal kasta oo jira iyo midowgii ay la midowday Soomaaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go-aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Soomaaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidina labadaa go-aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqi karaan kamana qaban karaan kumana riixi karaan oo aan ahayn go-aanka Soomaaliland. Sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynaya inala joogtay bale qaranka Soomaaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiinaada aad ka wada markhaati ahaydeen oo laysugu yimid wuxuu go-aansaday inuu ka baxo midow uu ku khasaaray markii ay burburtay. Waxaanu ku heshiinay uu qaranimada gaar isula taago iyadoo laysu dhanyahay taana xasan sheekh iyo xamar mid jooga iyo mid islanda jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidi cadaawadda uu kordhinaya caqli xumana way tahay 30 sano inu kala maqnayne. Waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdoonu ku leenahay laba dowladood oo jaar oo walaalo Soomaaliya ma ahaana hadday ku deeqaysa weeye adiga oranaysa qodobka uu yidhi hadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maaya oo ina kala gooyn maayo wax weyn naga dhexay waxaan kale ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa ka ku dhisan tahay Afrika 4 iyo 50-keeda dowlada Soomaaliland waa 5 iyo 50 nin diida iyo rtiisiyaba waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan sheekh iyo madaxweynayaasha xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka midowga Afrika. Midowga Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalka. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka midowga Afrika ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka tagay isla markaana aad leedahay Soomaaliya Soomaaliland ku kala raaci maayaan xadkii talaaliga Ingiriiska oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axadiga midowga Afrika deeskaga bax Afrika midowga Afrika waadu mid gaar samaysa wax tiraar uu ma doonayo xuduudihiisa Afrika. Laakiin Soomaaliland ma oran kartid kuma qaybsan karo waa sharci Afrika oo dhan buu yaallaa midowga Afrika ka mid yahay kuweydiin mayno xorriyadeedu waxay ku simadataa 4 iyo 50-ka dowladaha Afrikaan ka 5 iyo 50-aad baan lahay nin diidiin aan sitinida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarin la siiyo inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxayaa hadday horumar doonayaan
وأنا سياحية ما دوني إن إيران ولا يسكون سهرة مرو قيّة سياسة ديد إيه دور ديو تخورة ما حان ديار أمنهن إيران مرو قيّة كويست عمالاس سياسة ديد دور بسيا ده حرية ديد وحان كلاه حداد مرو قيّة هاي سياسة حرتة هاي ما هي كو إيرانية نما كأفريكان كأه إيه أفريقيا سوء وسيء لو سيء وحان ليه أبراه إن أطفال توتر هذا السومال اللي لازم حرمه ده مرة قيقة كويست عماري مايو هذا بروندي يوغاندو كو إلاليان عشور تادرة أي شباب كا قادة أضيق دارها إبعا مشتركة تا واروا قرانا يا وحي أي أي كل ورانا يا إيو هسكا عيشي وحان كلايا حرطة سومالو حرمه مهم هذا وحي تير سومالو وحي تير هذا قب حرمة دقيقة قلنا جسين يجوز قوات ما دقيقة وحيلة حاسة شخص ما لازم يقام مركوية هسكن ولا لا بد أروح وقولة يا خدمة سو مال الآن سو أروح استقامة أروح أضيع شخصي كل شيء يا سو مال الآن صبره سو مال الآن هو قب حرمة دقيقة عروش ما تقدر وحيلة يجوز يقولي haddii xornimo iyo ixtiraam iyo qaranimo laga waayana nooli wuxuu yahay in buu noqdo waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26 juun markii Hargeysa xafladina joogay arintaa waan ka hadlay wuxuu soo hambalyeeyay waxa loo dareemayay ee uu si maartay nin af wanaagsan waa kan aad arko macaaneeyay saaxiibo badan oo ku leeyahay Soomaaliland qarba baa mushtarihiin baa mushtarkiisa ka socda iskuulo leeyahay in badan buu ku noolaa walaalayaal af macamar ay leeyahay anigu habeenka waxa la leeyahay waar libaaxa ka qaylaya ka soo ciya iyo ka aamusan ka aamusan badan waxa soo baxday xasan sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay farjiiriya isagoo la hadlaya qurba joogii Soomaaliya waxaan ku talinayaa leh laba dowlad oo saddex sano kala madax banaan xoreen اعتراف في الهي ونوع اعتراف ونوع اعتراف أنا واسع اعتراف سنة بني آدم يروح على قبها أنا يربى صدوا سنة وكلام ما قلنا لا بيصدوا سنة ضد صدوا سنة أنا شاب إيه أولاد إيه الليل إلى الدنيا بتشوفني صدوا سنة إذا كل حرة يديك ودي قوي دي أنا وقرر معي وحك ودي قوي كترامي لكن الشعب كالصومالي وحليه أنا وحلو هذا الصومال لا ده ولا ليا كلا قوسنا يقوم ما أنا لما دوله ولا لا إنه هاي هذين وحترينه هذين إسكاشرينه لكن وها حسن كصويري ما راح شعب الصومالي الله ما سعدان سليه وحي وها قردي أنت صوي نور يوحى عنك أول الله أول سليه هاي برع أول هو أصلا الصومالي يا أنت وياك شو بدنا وحكي دور أنا ويشوفه فقرك وين كورن لها ما تشوف هذه آه أدوم هتنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.